xaflad si heer sare ah loo soo agaasimay laguna xusayay calanka beelweynta Karanle ayaa lagu qabtay magaalada Johannesburg ee dalka Koonfur Afrika. Xafladan ayaa waxa inta badan dadkii ka hadlayay waxay ku dheeraadeen taariikhda beesha Karanle oo degan wadamada Itoobiya, Kenya iyo waliba Soomaaliya. Waxaa goobta ku sugnaa madaxda jaaliyadda Soomaaliyeed, odayaasha dhaqanka, haween, waxayna dhammaan ka sheekeynayeen taariikhda beesha. caawa waa habeen kale, waa habeen aad u qurux badan, waa habeenada kale ka duwan, ninba habeen buu leeyahay. caawa waa habeenkii Karanle. waxaan rabaa inaan farxadda iyo hambalyada tamaashaadka intaba aan la qaybsado walaalaha beelweynta Karanle ee adduunka dacalladeeda jooga, dal iyo dibadba, especially kuwa reer South Africa, reer Johannesburg, reer Mayfair. waxaan idin leeyahay caawa waa habeenkiinii, waa habeenada kale idinka duwan. xafladda loogu dabaaldegayo beelweynta Karanle oo aan dhihi karno kulley cawadana waxa weeye xafladda ay ka soo qaybgalayaashan waxay ku sheegaysaa in xafladdan ay tahay miisaanka culus, xafladii horena ay aad ugu duwan tahay. warkayna dheereeyo mar rabo dadka waxa weeye waa daaliyiin muddo badan la soo fadhiyay. kulley cawada waxa weeye waa haween farxadeed, waa haween ugu weyn, waa haweenka codadka beelweynta hawiye walaaleen Karanle. waxaan leenahay guddiga weynima noolaad insha Allah way ku dadayeen qeybahooda kala duwan. aniga ku hadlayo afka jaaliyadda gobolka North West iyo Kiigaba. caawa waxaan rabnaa inaan dirno beelaha walaalaha nahay ee Karanle inaan idhaa hambalyo xafladda quruxda badan oo idinku wada hambalyeynina. waad mahadsantihiin mar labaad idin salaamaya. salaam beelweynta mugi miisaanka leh ee beelweynta Karanle hawiye orodka beelaha Soomaaliyeed dhammaan gaar ahaan beelweynta hawiye. waxaan leeyahay beesha hambalyo sanadkan sanadkiisa kale Allah naga yeelo kuwii ku gaara bashbash iyo baraare iyo annagoo wada jirno xaflad noocan oo kala dhigano. waxaan leeyahay walaalaheen hambalyo insha Allah taala. waa dadka dhulka laga helo shidaalka hadda deegaanka oo intaas waana maasintii maadaama deegaanada la soo helayo dhammaantiin aad iyo idinka hambalyeynayna sacabkiina quruxda badan. asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. dibid inay isgiirinaatan mar walbana mid haatan lagu shaqeeyo midnimadii iyo wanaagga iyo walaalnimada lagu shaqeeyo beelwiinu adduunka afartiiskoona degaas marka maysiin lanaa gabdho quruxda badan iyo kuriita xafladda qabanqaabiyeen wanaagun xafladda ku dhaxan oo kuuna aragahayna may ku rajeeyane inta la intiinka koobneed dalka banaanshayni jeeyaan hoo ilaayaan iskale dadku waxay isweydiinayaan Karanle waa la yaqaanaa xafladda u dhiga muhiimadda xafladda loo dhiga waxay tahay Karanle wuxuu degaa 5 wadan oo ku taala East Africa. waxaa ku jira dad badan oo af Soomaali xataa aqaanin, laakiin markay calankan iyo calaamadan arkaan yaqaana oo macnaha intaas si fiican u yaqaana. waxa caawa farxadda iyo dabaaldega aan la wadaagaynaa ay tahay gaar ahaan curadkeennii haddaan khaas ahaan isxuso ummadda Soomaaliyeed ee nagala soo qayb gashay kala duwan. waxaan idin leeyahay waa mahadsantihiin. inta kadib waa soo gaabinayaa sharaf iyo qiimo noo tahay caawa inaan dabaaldegeena joogno dee annaguna in ka mid nahay. assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. tahay inaan ka soo qayb galno caawa xafladan quruxda badan ee beelweynta beesha Karanle walaalaheen. aniga oo ku hadlaya magaca jaaliyadda reer Hiiraan State ee wadankan waxaan leeyahay hambalyo. qoys kastoo la maamuuso ama magacyo loo yeelo ama maalba lagu sheego murursadaha u wadane ma yaay odhan kara Karanle uga baatiin gobdhashaatiin gayaa fiican baatiin gabdhana waa u shidantiin. ikhyaartana maamustay reerka magaca loo daayay murursaduhu gob weeye maasha Allah dhaha milyaneero weeye. Karanle kibir jabiya way kalkoodi tahay Karanle
birjabiya waykalkoodi tahay kaalay soo booqa xaflahadeena kaalay arag kaalay soo booqa xaflahadeena kaalay arag karaanle calankiisi baaha goob kastaba la suuray karaanle calankiisi baaha goob kastaba la suuray kartiina waa lagu yaqaan waana geesiyaal cabdirashiid xuseen karaash raadiyaha iyo TV-ga Shabeelle